waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan dhowaan waxaa magaalada Buurama ee xarunta gobolka u dalsoo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kaas oo socdaalkii soo daarnaa kasoo qaybgalka xaflad dhalinjabinta jaamacadda Camood. Socdaalkan madaxweynaha ayaa ahaa tan iyo markii loo dhaariyay jagada madaxtinimo ee dalka inuu ku yimaado magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba imaantika madaxweynaha oo qaatay muddo hal maalin ah ayaa waxay wararku sheegayaan inuu kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka cuqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba waxaan maanta hotel Ardoor ee magaalada Buurama kula kulmay siyaasi Cumar Daahir oo inta badan ka hadla marxaladaha kala duwan ee gobolka ayaa waxa uu ka hadlay imaantika madaxweynaha waxaana uu sheegay xaaladda gobolka Awdal iyo arrimihii ka jiray iyo booqashadii madaxweynuhu ku yimiday gobolka Awdal. Runtii gobolka Awdal waxaa jiray xaalado isugan oo yaalay, haddii tahay dhinaca saam qaybsiga, haddii ay tahay maaragtay arrinta Gabiley iyo xaaladaha gaarka ah sida caad oo kale, iyo Gabiley oo aan maaragtay weli ay beel kaliya una manafacsato dadkii kale la yaalayna aanay maaragtay la lahayn maaragtay aanay ku lahayn wax xuquuq ah sidii wax looga qaban lahaa. Miisaaniyaddu qodob bay ahayd. Run ahaan arrimahaasi madaxweynuhu aad buu xoogaa lagu yahay, waxaana ka filaynaa inuu sida dhabta ah oo xaqiiqa ah wax uga qabto, waayo jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu wada yeelan karaa waxa weeye cadaalad la arko iyo khayraadka oo la qaybsado ayaa lagu wada yeelan karaa. Rajo fiican baan ka filaynaa madaxweynuhu inuu wax ka qaban doono arrimihii halkan uu kala kulmay, khaasatan Gabiley oo min caadda ilaa wajaale dadkii deganaa aanay maanta ku haysan wax xuquuq ah inuu xuquuqdoodii soo celiyo oo ciddan gaarka ee Gabiley joogta ee haysata oo wax ka qabto. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa, waxaan sida ugu dhaqso badan waan filaynaa in wax looga qabto. Taasi waa taa dhinaca saam qaybsiga waxa weeye xeerkii, maadaama baarlamaanka hor yaalla maanta, waxaan filaynaa baarlamaanku in inta aanay dalin in laga yeesho tala qaran, talada qaran kadib loo codeeyo maaragtay arrinta saam qaybsiga, balse intaanay ansixinin maaragtay golaha wakiiladu waa in tala qaran laga yeesho oo ciddan cabanaysa ee gobollada galbeedka iyo barigaba waa in wax laga weydiiyo. Arrinkaana cidda ugu dhow ee soo qaban qaabin karta waxa weeye guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo xukuumadda oo iskaashada ayaa iyo ururada bulshada ayaa arrinkaasi qaban kara oo si dhaba loo galo oo si maaragtay daacad laga yahay loo galo oo dadkan bariga iyo galbeedka ee tabashadoodu ay taagan tahay ilaa maanta, ilaa maalintii Soomaaliland la aasaasay, waa in waxu cuntama oo cadaalada la helo. Taasi waxay faa'iido leedahay in Soomaaliland la wada yeesho, Soomaaliland la wada difaaco, Soomaaliland maaragtay waxa kaloon halkan ka hambalyeynaya maaragtay shirkii elef weyn ee lagu dhexdhexaadinayay beelihii walaalaha ahaa oo soo gabagaboobay. Isagana waxaan leenahay Ilaahay nabad waarta hayna siiyo. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishiga caalamiga ee badda Cas 24 TV, magaalada Buurama.